Casiise Cabdi Cali waa gabadh yar oo dhalinyaro ah oo ku shaqeysata xirfadda farshaxanimada iyo naqshadeynta alaabooyinka lagu qurxiyo guryaha, meheradaha iyo xafiisyada kala duwan. Iyadoo ay goob ku diyaariso kuna iibiso agabkan farshaxanka ay sameyso ay ku leedahay caasimadda Hargeysa. Haddaba telefishinka Saab TV oo gabadhani ku booqday xarunteeda magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn ka xog wareystay sababta ay ku dooratay inay ku shaqeysato xirfaddan farshaxanimada. Waxaana ay tidhi farshaxanka horta sababtaan u doortay qof kastaayba wax u gaaraa buu leeyahay, waxyaaba u xiiseeyo, waxyaabahaasina maaha waxaad odhan si aad kala durdooran, waa wax bini'aadamka ku abuuran. Anigu farshaxanku wuxuu ahaa wax igu abuurmay ilaa min yaraantaydiina aan samayn jiray, balse si ofishala waxaan ugu soo bandhigay bulshada markii ay sanadu ahayd 2018. Casiise aan weydiinay bal sida ay ku baratay xirfadda farshaxanimada iyo muddadii ay ku qaadatay, waxa ay ku jawaabtay farshaxanku wax weeyaan waxaan odhan karanaa mararka qaarkood wax weeyaan mar aan la barto iyo mar uu hibo qofku iskaga dhasho uu yahay. Marka aniga ahaan waxaan sameynayay farshaxanka ilaa min yaraantaydii ilaa min markaan iskuul lay qoray oo kale baan odhan karayaa. Marka waxaan odhan karayaa farshaxanku waxay ahayd hibo igu abuurantay ilaa min yaraantaydii. Casiise Cabdi Cali waxay sharaxaysaa noocyada kala duwan ee farshaxanka ay samayso iyo waqtiga ay ku qaadato diyaarinta farshaxankani. Farshaxanada adduunku amba artka wax loo yaqaana waa artka waa wax ballaadhan, balaakiin anigu in general waxaan sameeyaa waxa weeyaan noocyada loo yaqaano kuwa mala awaalka ee khayaalka iyo kuwa guryaha lagu qurxisto, sidoo kale kuwa portraitska loo yaqaano ee qofkii ambashaygii la sawirayo. Mar kale waxay Casiise faahfaahinaysaa agabka kala duwan ay u adeegsato diyaarinta farshaxankani, iyada oo sidoo kale tilmaamaysa inay xarunteedu ay tahay goob laga heli karo noocyada agabka kala duwan ee loo isticmaalo samaynta farshaxanka. Waxaa jira farshaxanistayaal fara badan, ilaa anigu aan ku jiro waxaa dhici jirtay berigii hore inaanu heli jirin agabkaanu isticmaalo oo ah agabo kala duwan, kuwa acrylics loo yaqaano, dhiiqooyinka kala duwan ee loo isticmaalo, brushyada kala duwan, may dhici jirin inaan magaalada ka helo. Waxaana ahayd caqabad aad u weyn. Sidaa awgeed iminka goobtan aan joogno oo ah CC Art Store waxay ka kooban tahay qeyb art store ah oo store agabka agabka farshaxanka oo dhan laga heli karo. Sidaa awgeed dadkii allaali wixii ciyaalee farshaxanka jecel, dadkii farshaxanka samayn jiray sidaydoo kale, iyo dadka raba inay bartaan meel ay u maraan sidoo kale wax weeyaan goob ay kusoo hagaagi karayaan. Marka laga yimaado diyaarinta noocyada kala duwan ee farshaxanka, waxa kale Casiise Cabdi Cali sheegtay inay sidoo kale tababar siiso dadka jecel inay sameeyaan qadaynta sawirada guryaha lagu qurxiyo. Kaliya ma sameyno farshaxanka guryaha iyo xafiisyada lagu sharaxdo, sidoo kale waxaan tababarnaa arday yaryar oo arday actually yaryar maaha, dad aanu rabno inay hadhow talo ku shaqo tagaan oo sidoo kale ay noqoto xirfad ku cusub magaalada oo de shaqo abuurna ay u noqoto dadka oo na tababarna. Sida darkiisidba xaggan aynu ku sugannahay waxa weeyaan CC Art Store waxaa laga heli karayaa farshaxankii diyaarsanaa iyo qaaraadka oo dhargaraysid si aad ugu sharaxatid guryahaaga, xafiisyada iyo meelaha kala duwan. Sidoo kale waxaa jirta qeyb sidan horeba kuu sheegay ah art store oo ah meel agabkii farshaxanka aad ka heli kartid, qofkii jecel isagu inuu wax sawiro, meel uu khadadkii iyo wixii uu rabay inuu ka heli karo, iyo sidoo kale qofkii jecel inuu barto balaakiin meel uu kugu sahagaago la. Waxaa jira classes u gaara oo dadku ku bartaan oo lagu tababaro. Gabadhani xifradeyda ah aan weydiinay su-aal ahayd farshaxanka ay samayso ma codsi iyo dalab u yimaada ayay ku diyaarisaa mise intay samayso ayay iyagu oo diyaarsan ay ka ibisaa kolbicidii u baahan. Wallahi horta waa kala nooc, qaarkood waxaa loo yaqaanaa samples, qaarkoodna orders waa loo yaqaanaa. Anagu kuwan aan iminka meherada CC Art Story yaala waxay waa sambalo ay dadku ka eegtaan, qofkii sambaladaa ka hela ayuu qaataa, qofkii kalena sambalada intuu eego ayuu keenaa nooc uu rabo uu eeg, wuxuu dhahaa noocaas iyo noocaasaan u baahanahay. Soo markaa nooca uu la imaado orderkiisa ah waa loo sameeyaa. Waxaa kale Casiise Cabdi Cali ka hadlaysaa ciddii macaamiisha u ah ay ka iibsato farshaxanada kala duwan ay diyaariso, iyo sidoo kale Soomaalida iyo dadka ajaanibka ah kuwa ugu badan ee wax ka iibsada. Waxa ay tidhi
ajaanib ku marka samarka la gaaro bay maadaan laakiin si imiga dadkeen way soo ilbixeen way waxay barteen sida guriyaha loo sharaxdo waxay barteen sida guriyaha aan xafiisyada iyo haas in la sharaxo in qiimo weyn ay ku taagantahay oo in meel da qurux badan inaad ku shaqaysataa inay hatta maskaxda u fiican tahay waqti badan oo dheer aad ku qaadan karayso goobtaas taas awgeed imika dadka badanka waa Soomaali bay u badan yihiin walibana ilaa Soomaalida oo dhawaan oran kareya way soo dalbadaan arrimaha sameynta farshaxanka iyo aqoontooda ayaa ah mid xilliyadii hore ku yareed Soomaaliland balse waxay hadda muuqataa in ka ganacsiga farshaxanimadu ay ku soo badanaysay Soomaaliland isla markaana ay dhalinyaradu ku soo baraarugtay barashada iyadoo ay xifradan ay noqoto mid aan ku koobnayn rag oo qura balse waxa iyaguna qayb ka qaata haweenka reer Soomaaliland waa Hibo Ibrahim Ismaaciil Sab TV magaalada Hargeysa qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber